إن سن مليون مالي كنا شيء تضوم اللي انت قارا اللي هو يا هل ويش ما نقبتا ويش اللي هو ما نقبتا مركا واحد ويا المصيبة أدوينا كده عدي ضدن أو عاسي قاري عاسي يسارن با واحد ويا سيدو دي أيضا قفنا كدقن أيو قاري قان دينها هاي وي سيديسي وقهب سيدي هل قف شبو كيري ما قرات أسارها وحولي هاي دسكا ماشا كل انتي لح إلا أي طلبو قارا يان إلا حدنا وحال أجي الدين إلا قرمتنا ولدي إلي kasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo gobolci galabta ka dhacay isgooyska Juba ee magaalada Muqdisho shilkan gaari ayaa yimid ka dimarkii gaari nooca xamuulka qaada ah oo ku dul rugmaday gaari nooca BLK ee dadweynaha qaada oo loo yaqaan caasiga oo maray isgooyska Juba ee magaalada Muqdisho dad goob joogayaal oo goobtan kula kulnay waxay noo xaqiijiyeen in darawalka waday gaariga kaliya uu ka badbaaday dadkii saarnaa gaariga hoomeeda ah ee uu ku dul rugmaday gaariga weyn ee xamuulka ah ee halkan oo ay isgooyska Jubbe ee magaalada Muqdisho galabta ku rugmaday waxa aad u adkaatay in labada gaari la kala qaado iyadoona ilaa hadda uu socdo gurmad xoogan oo ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa labadan gaari oo ilaa hadda aan lagu guuleysan in si rasmi ah loo kala qaado ciidamada amniga iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee gurmadka degdeg ah ayaa halkan soo gaaray kuwaas oo ku howlan sidii ay u kala badbaadin lahaayeen labadan gaari oo la sheegayo in dad isugu jira meed iyo sidoo kale dhaawac ay ku hoos jiraan wali gaadiidkan waxaan la kulanay qaar ka mid ah dadkii goob joogayaasha ahaa ee ku sugnaa goobta xilliga falka uu ka dhacay iyaguna faahfaahin naga siiyay bal sida ay wax u dhaceen waxa weeyaan magacaygana waa Onkod Suncabe meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weyn ka dhacday galabta 12:00 waxa weeyaan halkaan anigu jooga baan baawurka rugmaday waxa weeyaan maaratay arkay marka waxa weeyaan musiibo aad u weyn ka dhacday dad dhan oo caasi gaari caasi saaran baa waxa weeyaan sidoodi ayadoo qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha ay weey sidiisi uga habsaday hal qof shibbo ku yiri ma garad waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga waxaan hadda halkan dad jooga hal mar haday isugu tagaan baawurta dhan waaba jiidi karaan ba hal mar waaba toosi karaan ba waa la kici karaan qoriyay afar askari la keensaday jidki dhama iswaara laga qabtay waa la kala buriyay waa la fiirsanaa marka sidii in dhagax laga shaqeysanay camalaysa fiitaba mar qaadayaan meesha nafa ku jirta dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay gaariga saarna ilaa hadda tiradooda marka ma la ogyahay tiradooda qiyaas ahaan dadku waxa weeyaan horta dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya macal darawal kirishboy cunug la sido mid caloo lagu sido guud ahaan waxa weeyaan sidiisi hab gaari uu yiri kan kalena waxba saaraa ma garad gaari kaliya iska socdo ma jirto marka waxa weeyaan dadkaas waxa kale wax gaareen la ogeyna ka badan meesha 30 qof kama yara waxa ku waxay ismeer ugu yaraan 20 qof 5 iyo 20 qof waa ka badan ta ma garad inta waxa weeyaan ma aragtay maxaa la yiraa ila asabatu musibatu qali inna lillahi wa inna ilayhi raji'un galabta waxaa iskooska Juba musiiba ka dhacday baawur hoomeeyaha oo biil ah oo meesha ka rarahaya ayaa baawur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abaarihii 12 saac waxaa la yaabanahay dadka caasimada daanahay in taraagaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saacoodba la marayo in wax u soo gurmada la waayay maam haddii canshuurti laga qaaday guri haddii la canshuuray haddii mooto la canshuuray haddii baawur la canshuuray haddii bushkuleeti la canshuuray haddii xataa dameer la canshuuray in maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saarayahay container waa la yaabanahay leenahay ummadda ha loo soo gargaaro khasaaraha wuxuu dhayahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa 7 ay gaarayaan ilaa haddana waxaan u jeediin inaan gurmad noola diiday dadkii containerka hadii la jibshay in shacabki inay daldalaan in safiito oo wadaa kumistaato in loo diido shacabka inay iska qaadaa culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafadii ay gurmo lahayd ee gaarsii lahayd dadweynaha soo banaanbixi lahaa oo caawi lahaa dadkana loo diido dadka shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan gurmadka lagu samato bixinayo dadka isugu jira dhimashadii dhaawaca gaadiidka isku dul rugmaday ee ku hoos jira saxaafadda ayaa gabi ahaanba loo diiday in halkan ay gudaha u gasho si marka xogta rasmiga ah ee goobta ka jirta ay bulshada ugu soo gudbiso maxamed ille universal tv muqdisho